هذا يجب ان يكون هناك من الممكن ان يكون هناك oo military gashay oo dhaqaalihi gashay oo waxda gobolays gobolada degmooyinkii gashay oo meel walba ay gashay ee oo aan garowshiye jirin oo intaas oo shir la qabtay intaas oo shir oo ka daayo oo ka daayo oo ka daayo dhaxal noqotay dama soconaysa marka waxay noqonaysa in jamhad midaysan laga galo hortago waxaan marka wada ka dhacayeen wax laga qabto ee kulan meel walba wax laga bilaaba marka waxaan aanu oran lahaa dadka dulmadiidkii ha soo taageeraan oo cadaaladda loo kaco waxaan soo dhaweynayaa dhamaan ururka dulmadiid ee diidan xaq darada waxaan leeyahay waxa loo baahan yahay sinaan iyo cadaalad iyo wax wada qaybsi inay wada yeeshaan ummada ku nool Soomaaliland gobolada Waqooyi dulmadiid oo sinaan iyo cadaalad lagu jaangooyay iyo jamhada oo Cornel Arro hoggaaminayo waa mid sida iftiinka aan oran karaya cadceeda iminka mud u soo tiray aan cadaalada darada iyo dulmiga iyo gabood falku waxa mar walba saldhig ka dhigta qalbiyada bulshooyinka iyagoo isu tabiya jiilba jiil isu tabiya marka calool olol iyo kaar iyo kaah ayaa ina wada haya halka waxa soo kaaya keenay dadkeena shanta gobol ka yimid waxa weeye waa arrimaha halka ku xardhan wixii buduga uu ahaa aan qof waliba oo jamhada ku jira ayaan doonayaa markii aan baaq u diro iyo dadka u soo hiilinayo inay qayb ka noqdaan dulmigan iyo bustaha qoyan ee la isku xajinayo waxa meesha ka soconaya weynu aragnaa haday oday tahay يا هدي صحافة هاي يا هدي أقويان هاي يا هدي تاي وأديجة ومضى ودك شوكتين مساكين تا أنتم واحدين تي في يدي أيا بقية وأنا قال دي ذي ويلي المشاهد كي مشاهد كشاكي مصبيحي أيا حفيز كي قال كي سنة جاهلة يا وروح أصح لطو غادا كرماها دتكو إنه تشدو أمي دوبو soomaalidu waxa ku maamada walaalays jecel way xoolo badiyo waan xawaalayreeyaan walaalaysna cibina way xawaalo badiyo waan xoolayreeyaan waxa weeyaan soomaaliland baa muqaddas bay kuulanayaan soomaaliland muqaddas maaha quraanka muqaddas ah walaalnimada ummada reer soomaaliland baa muqaddas ah in cadaalad la helo baa muqaddas ah exactly china wuxuu haseenay inagu maanta nahay reer galbeedkana qabsaday waxa laga dhigay gobol gobol dalka China ee maanta quwada la arkay la aad aragteen maxamed haaji ibraahin ciyaal baa wuxuu uga dagaalamayay 1969 markii la dilay cabdirashid cali shaah markay in kursi laga siiyay qaramada midoobay oo qaramada midoobay fadhiistan tii waan baa mid la jirtay marka nooca aynu inagu u dagaalano ee qabiilka ee qof nacaybka ee aynu ku qancayna hadii qof inala qolayna meesha yimaada hadii qof inala aan la qolayna aynu canoodayno iyo sida adduunyadu u dagaalantaa kala duwan anigu waxay la tahay foundation-kii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ahaa ee lagu dagaalamayay qadiyada aynu ku dagaalanno تانوغو انا قيلين يكونوا هانتي خير صول عدامة لكن ما انت الحمد لله وحان ارغنا داتكي اني انا قمو يعني داتكي كلاو رن اني سوكر طي ان شاء الله دول مدينة وحان لايه هاي انه هدينو دول مياني ديدي عدارات يسنان باينو بلانا وحين ماشا لسوقوني مي inaanu wadankeena nabad ku helo cadaalad ku helo aqoon ku helo dadnimo ku helo dhulkeena sidee ugu noqon lahayn qashariyada dabada joogta
iyo wadankii si uu hagaagi lahaa jabhada waan taageersanahay waxa leedahay garab siyaasi ah iyo garab ciidana iyo garab taageerayaal intaba lana gaban mayno taageeradayada iyo buuhoodan tagayna badan baan tagayna hargeys aan tagayna kuma kala gaban mayno labada askariga dalka haystana waxay garanayaan anaga garanayna مصبح وكمل ها جبهه لدغا لبي صوماليا اسمه ولبا مركز لها دلو يدواتا لوكي سنيا مانتو هلا صونا دواتا كتيرتا صومالي لان اموكوي صوماليا ومد انا ان دالا كرسانكرين ومد كابيا لدي سن او جيبي جيبي هو سيكا لبحري waxaan ka warqabnaa in si gooni ah loo bartilmaameysanayo beelo kamida beelaha reer Soomaaliland waxaan la wada soconaa dhamaanteen ba inta badan dadka la xiro inay hal beel ka soo jeedaan oo waliba lagu xiro wax aanan de aqliga binaadanku isan ahayn waxa dadkaas kamida wali dulmiga ku xiran sidii la sheegay culdoon dulmiga lagu xiray waxa kamid ahaa wiil dhalinyaro ah isaguna dharka calanka Soomaaliya ku soo libisay oo la xiray qaar badan baa waxay ugu dhacdaa war iyo Soomaaliland xadoodowdi aniga ala Soomaaliland Soomaaliland hadana Soomaali ku turjumana waa dhulkii Soomaaliyeed dad badan baa ugu qabsada waxay raam xadooda dhulka Soomaaliyeed laakiin waxaan ku dhahay anigu ingiliiska kuma hadlo ee Soomaaliga aan ka jecelahay marka waan idin turjumayaa waa dhulkii Soomaaliyeed haddaas sidan jecelshin waa idin oranaya Soomaaliland taas waa intaas waxaan ku soo noqonayaa jabhadan dulmideed aw wad afurkii garabkii siyaasadda waxa la socotaan inaan dhaqdhaqaaq wadaniya ama xaq u diriri dagaalami karin ama aan isxoreyn karin ama dulmi iska qaadi karin qori kaliye laakiin loo baahnaa ama loo baahan yahay mintaynu dunida soo jirayba garab siyaasi ah oo mideeya ummadda garab siyaasi ah oo waxay u baahan yihiin ka garab gala oo ka caawiyan insha Allah waxaan insha Allah kaga baxayaa oo ku soo dhaweynaya oo ino gabagabeyn doona Colonel Asair oo anigu aan maanta leeyahay waa mujaahidka maanta jabhadan waxay ku soo koobtay horta nin qura waxay istiraahaa jabhadu maxay ahayd waxa weeye waa caar kaliya garabka siyaasiga maanta waxaan u muujinaynaa caar inaanu kali ahayn in jabhadii fiday ku fiday caalamkii oo dhan caar wuxuu ku noqday runtii nightmare waxa la yiraahayo ku noqday waa haliyay weyn waxay ka doonayaan inay ka dhigaan dambiile oo dambiile imika ay uga dhigayaan dambi keliya inuu dulmiga ka gilgishay dabadna u baxay waxa ay maxay ahayd SNM Ethiopia ayay ka soo bilowday Ethiopia waxa loo arkay beriga inay tahay cadawga koowaad ee Soomaalida haddana dantii markii ay noqotay in ay ku kaliftay inay dabad ka soo sabayso waxay noqotay danteeda inay bahli ka raacdo oo dadka interest u baahaya isu keena halkaa waa ka soo halgantay waa ka timi waana ku guuleystay markii dambe himilooyinkeedii ay lahayd SSDF baa caanka ahayd SBM baa caanka ahayd jabhada oo dhan waxay markii hore ka soo bilaabay bahalkii dibadda gudihiina marka dambe ayay bahalkii dib isugu habeeyeen marka maxay ahayd la yaabi maayo nin maxay ahayd dulmi diiday inuu dibadda u baxo inuu halkaa isku soo habeeyo gudahana marka dambe ku soo noqdo